dhaqanka soomaalida waa hab nololeedka iyo nidaamka dhaqan ee dadka soomaalida ah taasi oo ay ka mid tahay luuqada cuntada suugaanta fanka farshaxanta habaynta iyo soo bandhiga heesaha soomaalida ruwaayadaha majaajilooyinka u dhaqanka ah dadka soomaalida ah meel kasta oo ay joogaan gaar ahaan inta ku dhaqan bariga afrika guud ahaan dhaqanka soomaalidu waa haybada iyo sharafta u gaarka ah bulsho weynta soomaalida meel kastooy caalamka kaga dhaqan yihiin dhaqanka soomaalidu waa mid soo jireen ahaa kaasi oo jiilal badan iska dhexleen sida taariikhyahanadu sheegeen wuxuu asal ahaan ka samaysmay nolosha maalinle iyo xidhiidhka bulshada soomaalidu la samaysay bulshooyinka jaarka ah deriska iyo cilaaqaadka ganacsi iyo waxbarasho ee deegaanada fogfog sidoo kale dhaqanka soomaalidu wuxuu in badan ku salaysan yahay diinta islaamka dhaqanka soomaalidu waa mid soo jireen ahaa muddo aad u dheer kaasi oo saamayn badan ku leedahay dadka badmareennada ah ee iskaga gooshi jirtay deegaano badan tusaale ahaan cunto soomaalidu waxay salka ku haysaa meelo badan oo caalamka ah waxaana ku jira noocyo badan oo laga keenay wadannada jaarka ah sida carabta bariga dhexe iyo meelo kale oo aasiya ah sida caalamka qireen dhaqanka soomaalidu wuxuu qani ku yahay fanka iyo suugaanta aabo wergaban ku nahay dunidan aan joogno aabo raahdayda gabay baan ku ammaanay aabo wintadii gashaan ku axsan faliya iloobi maa wanaagada haddaan ilka laygaynin adduunyadaan dhex joogno idilahantida afarteedan geesood unka kala jooga allihii samiyan ka baryiinu ku dhowraay ilmaha kolkiyaan nahaay oon wax gaaranayni aayadaha qur-aankiiyo xadiid lawii taleesho adigaay barayo waan ogsoonahay abaalkaaga maan gudi kare waa un dadaalaay unugyada jirkaaga baan qayb ka ahayaabe isirkiiyo halkii aan ka yimid adiga weeyaane ilinkan maraayo baa ducaan ku akrinayaay awoodoo dhan allahayo wada laguugu eegtaye oo ilaali waalidkaysay barbaarsheene asluubtiiyo dhaqankii waa naabaygu dadaaleene itaal yarii makhluuqaan runtii laguma eedeeyo aabbahay iftiinkuu baarayiga ma daasoonaa ildogsiga hadduu waalidka iridda ku joogo ama uu ifka nool yahay waad istaraxday amuuraha adduunyadu ma ahan saad u aragteen agoon iyo nin aabbihii nool yahay kala awood dheere abtiriis haddii ay tahay sirka soomaali midkan toosu eeganahayo laygu aqoonsayo allah baan ku dhaartay xaqiiq aabbihii weeyaane orood laguma gaare adduun waa ebtaala weyne